bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta taariikhda ku beegan tahay 13 May sanada 2024 xafiiska madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya waxaa ka soo baxday warqad ujeedo magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda koonfur galbeed xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 64 kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafdigareen markuu arkay dastuurka dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad labaad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda koonfur galbeed markuu tixgeliyay aqoonta iyo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad magacaabid xubnaha golaha wasiirada laga bilaabo maanta taariikhdu ku beegan tahay 13 May sanada 2024 wuxuu madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafdigareen oo isku shaandhan iyo magacaabid ku sameeyay xubnaha golaha wasiirada ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya sidan hoos ku xusan kow Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya labo Abduqaadir Yuusuf Cabdinuur Suuri ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya saddex Dr Maxamed Ibrahim Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya afar Cabdirashiid Axmed Xasan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowladda koonfur galbeed Soomaaliya shan Abdullaahi Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya lix Abduqaadir Ibraahim Abdullaahi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafdigareen sida halkan ku xusanna madaxweynaha dowladda koonfur galbeed waa uu saxiixay wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أو حواري سوية هي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا السعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى 5 دقيقة أو كهذا البلاجة